Yes. Al-Qaeda, Shabab is an affiliate of Al-Qaeda. That's known, and that's been like that for the last two decades. So what we have been trying to push them is to accept that this is a Somali problem right now, and the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there. There are other plans. وايا بسم الله الرحمن الرحيم سو دوادا ان سدا مقليسين مدنه مدحوينه حسن الشيخ محمود ديقو غري ان سدا موقالكا كا اركيسين هورتا دا ايدين فسرو وخيابا مدحوينه او كو هادلي كبر عدان اما ناق عدان او اكفديسا ان سؤال هليس او باستي سؤال شالست ايد مدحوينه سي قلدن او جوابي وحو يري تصالحان هادلديسا دا توس اسو خيكتو وحو يري الشباب وحان كلا هادلينو دحاي انا كا دادعينو ان دباتدا سومالي جيرتو قاب سومالي اهان لو خاليو iyo in dadka Soomaaliyeed aysan dhibaatooyinka halkaas fiic u dhigeysta dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka dunida ka jiro oo ay ka mid tahay Islaamka iyo wax halaal iyo wax soo raaco kibirka loo dhahay ay ugu dar global crisis islam or whatever is there dhibaatooyinka dunida ka jiro oo Islaamka ay ka mid tahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud luqadan uu ku hadlaayo carabta wuxuu ku hadli jirtay 25 sano ka hor madaxweynaha ma asaan update ahayn ما أسأل دوني ده لسه عنين أنا وافهم الله لابد يكون كودي لابد يكون اللبضي لابد يكون السدحدي لو قطان ما راح فرب بدنا كل هذه جيت حتى ما راح دي واجه سومالي فيو القاعدة الشباب مسلم كا دون كلا من المحبين لابد يكون لاتني أفرط أي مرينا لابد يكون لاتني أفرط أي مرينا معناه ده حواي أرنج قزك الصعد أويس هذا لما الكود بيا ما يشاكو هيا قزو تن إيه أكتوبر تدوبة دي مركي يهود ويرك لو قاضي laba iyo toban milyan oo kristamiin ah yuhuud ah soo muslimtay laba iyo toban milyan ayaa muddo 8 bil gudahooda ku soo muslimtay arrinka qasa ka jirta awis labada kun iyo labaatan iyo afarta waxa mudan madaxweyne laba muuqaal ku wada labada kun iyo labaatan iyo afarta heer waxaa mareynaa dadkii diinta kristaanka ku dhashay diinta ay nacaan ee dhahaan waxaan diin ma aha muuqaalkan iga hoo greatest problem in the world today is the corrupt Christian church. I say corrupt because they've fallen so far away from what we read of in the book of Acts. They have fallen so far away from the original doctrine in Mughalkas ahad arkaysay mudana madaxweyne wuxuu ahaa qof aan kullay diinta kristaanka ku dhashay ku soo barbaaray oo ku dhahaayo diinta ugu musuqmaasuq badan dunidaan waa tan kristaanta taas waa ilmo qashaa umaleena mughalkan kalena ila daw I don't know why this is so hard to grasp but Jesus Christ is demonic and using that name telling people they need boqol kan kala hadda ay la daawato mudane madaxweyne sida ogtahay nabi ciise nabad gelin naxariis korkiisa haato aniga nabi noo ah kristaanta wuxuu aaminsan inuu ilaah yahay ninkaas hadda arkayso cadaanka ah oo ku dhashay diintiisa kristaanta wuxuu dhahay ninka ciise la dhahay uu dhahay waa shaydaan wadadkii kristaanta ahaa ayaa ninkii ilaahay ay ku tilmaamayeen shaydaan qotel mudane madaxweyne diinta ugu faraha badan maanta laga cararaayo laga dudaayo laga ordaayo waa diinta kristaanta tan aanan la gelin aanan loo dhawaanin waa diinta yuhuudda tan la galo ee lagu cararo waa diinta islaamka haddaa intaas la socon lahayd waxyaabahaas afkaada ka soo baxay kuma aadan hadleen mudan madaxweyne annaga shicibkaada nahay waa ku qasbannahay wixii qalad ah ina ka sahno hadalladan aad ku hadlaysid 25 sano ka hor ayay dunidan foosha xun ee maanta burburtay dimuqraadiyadda la sheegayo iyo xurriyadda dunidaas waa burburtay حسن شيخ وهداد اوغير ادل عقتانا خودر رنتا كادلينا كلغينا توغاتين سياسيين ده سومااليد ايغا دن بحاشاسا او درن ويغالو وايا سومالي كابوي ايغا قرا والله د كوان دد ما هنيميو كوان دد ما مدحوينها انا ميل سو فريستو اسان او هادلو اكرباشو وا ايغو ادكيد و مدحوينيغا وخا اسلاها هبدو وخمو سيخ دونا اسلاها لكن مدونه مدحويني هادلكان بري واعيد رالي جلينكا بخي ان شاء الله تعالى